inanta soo xalay daawanayo waa dalkaagi qashinku inta ku jiro ayuu caafimaadkaagu ku xiran yahay marka wax la doonayo inaan gacmaha soo qabsano marka labaadna marka aan dhalka meeshan ka dhigno qurux badan siino ganaax baa ka ratib doona qofka lagu qabto ee ma taqaana xashiish ku soo daadiyay caadiista meeshan wax weyn waa xaafada la degan yahay haddana waxay noqotay meelii xashiishka lagu daadin jiray qashin qofka ayaa noqotay waxa weeyaan waxa soo dhimay dad hawl yaraysanaya inay maaratay aanay gabadhida la sugini ilaa gabadhii way jirtaa lagu daadiyaa marka waxaan baaqan dirayaa waxa weeyaan inaynu gacmaha isu qabsana nadaafadda magaalada magaalo qurux badan oo nadiif ah inoo noqoto oo ma taqaanaa aynu gacmaha isu qabsano qofkii daadinaya xashiis daadinaya inaynu meel uga soo wajirsano dadku iyagaa booliisa dadku iyagaa inay neighborhoodkooda ama jaarkooda ilaaliyaan xaq u leh oo waxa la doonaya markaa inuu gacmaha isu qabsano insha allah aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba arrintana way socon doontaa khamiisoo kaliya ma noqon doonto wiigan oo dhan way socon doontaa khamiistuna waxay noqon doontaa maalin xaadayno ah inaynu had iyo goor insha allahu aynu xaadhno nin walba waxaynu isu qaybin doonaa xaafadaha kunkun guri kunkii guriya kastaaba guddi baa loo samayn doonaa guddigaa la sameeyana waxaa mas-uul ay ka noqon doonaan nadaafadda jaararkooda laydhkooda wixii mataqaana dhexdooda baahiya ka dhex jirto inay is ogaadaan jaar wanaaggu saasuu ku imanayaa brogaraamkana jaar wanaag baa loo bixin doonaa insha allah way soo socotaa maanta waa bilow laakiin waxay noqon doontaa caadayna noqon doontaa aad iyo aad iyo aad baa waafi app waa applicaton casriga oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal etc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.